waxa xal laga gaaray xiisad culadeed oo u dhaxeysay laba beelood oo walaal ah oo wada dega deegaanka dhaca gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan halka lagu magacaabo kaashiga bagmadoobe oo u dhaxeysa deegaanka laba garas iyo guulane oo ka wada tirsan Shabeelaha Dhexe heshiiskan oo lagu gaaray deegaanka Burka Dirineed oo fariisin wa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa lagu heshiiyay in aan la tacbi karin beer cusub balse lagu nacfi karo kuwa hadda beeran in hubka la dhigo in la sii daayo 40 qof oo maamulka Hirshabeelle u xiray shaqada dhaxmartay labada beelood iyo in 6 bil kadib beelaha loo kala cabiro beeraha iyo dhulka ay isku qabsadeen iyo in la isugu yimaado gogol kale oo nabadeed Cali Jesto oo ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisinta beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeelaha Dhexe oo faahfaahin ka bixinayay heshiiskan ayaa sheegay in loo baahan yahay in beelaha ay ka fogaadaan dagaalka qabiilka waxa rabnaa inaan sheegno beelaha agoon yar iyo warsangeli oo wax yar oo isqabado oo ku dhaxmaray beero iyo dhul oo maalmo dhaweed xaajadooda aan ku jirnay qodobadii aan ku soo gabangabeynay inaan la wadaagno warbaahinta iyo dhammaan inta ay qusayso oo taladaas ay qusayso oo amba dowlada amba dadweyne leh waxaan rabnaa beerahaas la isku qabtay go'aan ka gaarnay muddaan u qabannay muddadaas waa 6 bilood oo baanta ka bilaabanaysa duubabka Abgaal iyo gudiga Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka dhaqanka ah labadaas beeloodba waa ka ballameen waxayna ku ballameen in la isugu yimaado si loo fuliyo dhulkaas milkiyadiisa cid lehna loo siiyo cidii haysatana looga wareejiyo si nabad ah oo wanaag ah oo qurux badan shirkaas oo ugu dhaco 6 bilood oo maanta laga bilaabaa loo ballamay waxaana lagu ballamay dhulkaas la isku hayo inaan wax geed ah oo dambo oo beer ah laga fali karo aysan jirin illa ma heshiiskaas iyo go'aankaas aan ku maqanahay aan la isaga keeno oo dowro iyo duubab iyo duqoob ay u mareysan yihiin iyo deegaanka dadka deganba illa ma la isaga keeno inaan beer cusub laga fali karin intaas ayaa la go'aamiyay waxaan kala go'aaminay nabadgelyada si gacan bira u gasho dadka hubka haysta oo amba xoolaha ku ilaashanaya amba uurta ku dhaaninaya amba tuulooyinka la aada ah madnuuc weey qof walba qorageeda gurigeeda hadhigato haday goob shaqo leedahayna goobteeda shaqaha la aado lama ogolo in hub lagu dhaxaysto beeraha iyo haddee alla ku run yahay erig ku ilaali iyo ceelka ku soo cab iyo ku xarago go'aankaasaa ka soo baxay odayaasha labada beeloodna waa naga aqbaleen odayaasha haddee alla ku run gudiga dhaqanka iyo duubabka iyo dowladda iyo madaxweynayaasha joogana sidaasay nala og yihiin saacadan laga bilaabo dadkii loo xirxiray dadkii loo xirxiray barnaamijkaas shuf shaqaaqada ka kacday dhamaantood waxaan ka codsanay maamulka Hirshabeelle inay sii daayaan waana naga aqbaleen waxaana rajaynaynaa akhyaarta dhaqanka oo inta ka tagi doonta iyo dadkii u xirray hawshaas u xirayna iyo ka wada socda inay xaafadihii tagi doonaan waa rajaynaynaa odayaasha labada beelood ayaa balan qaaday in ay fulin doonaan heshiiskan waxa allaala waxay soo jeediyeen oo nabadgelyo arkeenna waa qabnaa waana qaadanay iyadoon murun lahayn aan qaadanay wixii dulun wadana anunkuna waa sheegaynaa iyakuna hanoo kaalmeeyaa iyakana colkoor ma qabno daawaan la nahay bin soomaalidu waxay istiraa waxaan adaale iyo waxaan araale kaliya aana soo dhex gashay ee xumaan ma qabno iyadana waa ka daawoweynaa oo waa sida mas-uuliyiintu meel u dhigtay raalliyaana kuna beeraha la sheegaayo oo hala fala la leeyahay waa joojihaynaa waana aqbalaynaa hadday dhacdo in nin asu edab daraadana waa soo sheegaynaa mas-uuliyiintuna gacan beeraha ku qabato dhulkaana nin walba wuxuu ka tagaa asugoo dhulkaygii lahaa wamaa rabu kala leeyahay iyo qabri la dhigo way isagana meel labada ayaa beelood oo ayaanta xoogaa dhul beereed warkaan u dhex yiilay waa isaga nimid waana ka daawownay waana ka heshiinay
wixii dhaawac ahay inuu soo booqano waana loo dhiibay waana qaadanay wixii dhul ahay waqtiga 6 bilood loo qaatay 6daas bilood wixii ka dambeeya in la faarujiyo cid ku jirta cid sheegaysa looga baxsho saasan iyadana qaadana isla gaarna go'aankaas Imam Daahir Imam Maxamuud Imam Umar oo soo xiray heshiiska nabadeed ayaa ugu baaqay labada beelood in nabada ay ka wada shaqeeyaan dhul u dhaxeeya hadii aan la admo labada beelood deegaan kuur ah oo bariyahan ay dood ka taagnayd arrinkiisa ayaan meeshan ku soo gabagabeeyay face-kii hore sida loo gali lahayd waxa laga ballamay sida loo sheegay 6 bilood mudac hadii aan la admo in dhaqanka Abgaal iyo dawladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay isugu yimaadeen dariiqi oo lahayn la marsiyo akhyaartii labada beelood afka hore ku sheegeen annagoo hadii Ilaahay idmo dhaqanka Abgaal iyo duubka Abgaal markaatiyan ka dhahay waxa la iska rabaa dadku waa walaal waana diris sida abkoor iyo ahladoor iyo usuradoor ahaa jireen inay ahaadaan una noolaadaan hub hadii la sitay in la gelisho guryaha dhabaha hoostoor la gashado hadii xoolo la ilaashahayna idoo gacmarar canba u lagu ilaashado hadii uu la dhaansahayna ushi iyo hadii Ilaahay ma idoo hoggaanka lagu dhaansajir lagu dhaansada la rabaa hubka cadaw kala loo qaata maahan walaalka xigtada cul waxaa la xigad uu leeyahay maahan xigad mal maahan maahan xigaala male nabadgelyada aan maahan ka aasaasnay waxaan rabnaa oo soo jeedinayna labada beelood dhaqanka hore hadda nala joogaan inay gacanbir ku qabtaan adkeeyaan deegaanka burka dirineed ah ayaa taala gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaal ah oo ku dagaalamay gobolka Shabeelaha dhexe waxaana fariisina ay u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Axmed Meere Makraan Axmed Faal imaamka iyo ugaaska beelaha mudulooda ugaas Maxamuud Cali ugaas iyo imaam Daahir imaam Maxamuud imaam Umar Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle deegaanka Burka Dirineed gobolka Shabeelaha dhexe